كدب هادالكي كاسو ييري قدوميها قدد هانتي دورك قرنك سومالي لان برلمانك مدان الناصر عالي شيري ايه وحاد شواب عالين كبحيي حلمان لقلها الديقان كدقمدا عينبا مامولك قوبل كسراري مسوليين تا عارش كونستراكشن كومباني ايه وحبك مجيران كتل مامي هادالك كاسو ييري قدوميها قدد دبقالك هانتي دا قرنك اقلها برلمانك سومالي لان ناصر عالي شيري ورشاقي انو انو هيرقلين صدق لوغو تلقل عيدمان برمدك قوبل لدى بريقا ولغا هيرقلين اي حارون تو قوبل كرسارا اما قادة مدحدة عينبا وحانا مسوليين تن الشاقي انو صدق اسير دي سيهي اسلامار كان اي كان مغانتا اي انتي دا شركة دا عارشن كسترشن كبري وحانا الشاقي ان صدق دا هذا القاسي كسو يري قدومي اهرا اللي قلين وكا بحيو اسلامار كان اللي سيهو انتي دا شركة دا سي وانا كون يغو كهال لي عرما سي قولها ديگانك قوبل كسرار دقمد عينبا annagu maanta inta halka fadhida wax dhibaanadii waxaan ka jawaabaynaa wixii kala had joogtay hadalka ka soo yeeray Naasir Cali Sire ee uu yiri shirkada ee Arsh Construction Company waxa weeyaan meeshii loogu talagalay ee in la dajiyo ciidanka burmadka ee seenaag loogu talagalay maydhisin halka hadalka noocaas ka yiri ayaan ka jawaabaynaa waxaan ku sheegaynaa horta aan ku saxnay meesha laga dhiseeyay ee xarunta burmadka ee saddexda gobol ee bariga waxay ahayd gobolka Saraar waana dhisan tahay waa ta hortaada ka muuqanaysa ee maxaa hayeen in lagu soo sawiray jananka bleeska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana la wareegay oo furay oo ciidan dajiyay haddii aanad waxba war u hayn deena hada shaqo kuma habboonayna waxa ay idinad xusoobsato in waxaan kugu daray waxa weeye hadii aad nin weyn oo xilbanaan tahay taadu ki qarankaaba tahay anaga xilbanaanadeed golaha deegaanka waxyaalaha noocaas oo kala ah waa ka xishoonaa xilbanaanada ganacsatada waxay isugu yimaadeen inay ka jawaabaan hadalka xilbanaanada ka soo yeeray xilbanaanka Naasir Cali Shire ka soo yeeray ee ahaa Arsh Company wixii loo diray Moodisin oo sanaag baa loo diray oo ka Moodisin waxa weeyaan gobolka Saraar baa ahayd awalla waa la dhagax dhigay xukuumadda Axmed Maxamed Siilaaya dhagax dhigtay markii dambana waa la dhameystiray dukumaanintu laas caleed ka yimi habeenkii buu amar ku bixiyay in taliye qaybeedku ka noqdo mas'uul uga noqdo suuxiga baran saabka taliya qaybeedka oo jalankii matelaya maayrko aniga ah aanu xarigii ka jarnay waa dadba joogeen waa taa fiidiyoyadeedii jooga ninka yiri lama dhisin oo waxba lagama qaban oo Arsh Company waxba ma samayn kaa waxaanu leenahay ummadda arki doonta wixii kale uu dadka iyo kambaniyada kale ku sheegay inaa taas uun bay la mid tahay maqan tahay maadaama uu leeyahay la fadhaxayayda ee kambanigii waxaanu leenahay lacagtoodii hal la siiyo madaxweynaha oo maantana taa la yidhi iyagoo dhiso lagala wareegay oo ay dhisnayd oo maca markii ololaha ay dhisnayd oo in badan ay ku waashmaan ka shaqaynayeen waxaan leenahay madaxweyne iyaga waxa uu abaale kambaniga ninkii hantida ay laga sibirka iyo jiingada laani oo ka hadlayay waxa iyaga uu abaale maanta u raal gelinayay oo lacagtoodii la siiyay waxaan ka codsanaynaa in lacagtoodii la siiyo bismillaahir rahmaanir rahiim waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee halka waxaan maanta ka sheegayaa kelmad quraanigu iyadoo goobtan aan wada joognay annaga iyo xildhibaanada golaha deegaanka anigu waxaan halkan maanta ka cadeynayaa xaruntaas ciidanka burmadka gobolada bari loogu talagalay ee ku taala xarunta gobolka Saraar ee Caynaba inay dhisan tahay oo dhammaystiran tahay oo qalabaysan tahay oo buliisku la wareegay oo annagu aan la wareegnay oo lagu shaqeeyo unta ciidanka burmadka qaranka ee gobollada bari kana dhisay gobolka Saraar inta xaruntiisa tahay degmada Caynaba waxaan ka jawaabayaa halkan aan kaga hadlayaa ninka xildhibaanka ah ee la yidhi xildhibaanadu waxay u wakiisheen uga mas-uul yahay hanti dabagalka hantida qaranka aniga oo leh malaha may eegin markii ay guddoomiyaha uga dhigayeen hanti dabagalka hantida qaranka xildhibaanadu ninka
horta marka hore wuxuu yidhi xildhibaanku wuxuu yidhi waxaa laga dhisay xarunta nimanka waxaa loo diray xarun gobolka sanaaga na looma dirin annaga kombaniga looma dirin xarun gobolka sanaaga ee waxaa loo diray gobolka saraar xarun laga dhisay gobolka saraar waanu dhisnay way dhisan tahay 2016 baanu dhisnay waxaa nagala wareegtay dowladda booliiska gacanta ku haya traction company waxaa loo diray xarun RRU oo ku taalay loogu talagalay gobolka sanaag meel uu ka dhisay iyo meel ay martay toona ma jirto waxaan leeyahay been buu sheegay ninkaasi kelmadda uu yidhina maaha kelmad saxa annaga kambani ahaan haba yaraatee shaqa dowladda aanu uga qabanay gobolka sanaag ama nalooga igmaday ama contract nalaga siiyey midna ma jirin annaka waxaa nala siiyey mashruucaas wuxuu ahaa xarunta RRU-da ee gobollada bariga Soomaaliland basekaasina waxaa laga dhisay gobolka saraar khaasatan degmada caynaba madaxweynaha siiyey 2015-kii uu ballan qaaday mashruucaas 16-kii baa nala siiyey waanu dhisnay waanu dhammaynay bishii 2019-aad ee sanadkii 2016-kaanu dhammaynay dowladdu way nagala wareegtay jananka ciidanka booliiska nagala wareegay wuxuu u soo igmaday inay xaruntii ku shaqeyso taliyaha qeybta gobolka bare saabkaa joogay meeyarkaa joogay xildhibaanada ogaa waa idinkaa arkaya xarunta inta ay leegtahay iyo sida ay u qalabaysan tahay iyo meeshay ku taallo wuxuu nagu soo eedeeyey masuq maasuq iyo lunsi hanti qaran waa qodob aada u weyn oo culus qodobkaasina wuxuu ku habboon yahay marka aada qof ku soo eedeynayso weliba aada la wadaagayso bulshada qaranka in wax cad aada hayso wuxuu sheegay inaanu hantidii qaranka lunsannay oo aanu nahay jeeb uu ku qarsan jiray madaxweynihii dalka axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo inta lasoo qaado magac lagu soo qaado in la dhisayo hanti dabeedna uu annaga nagu qarsan jiray marka hore aada iyo aada baan uga xumahay in ninkaa weyne waayeelka ahayd qaranka usoo shaqeeyey wuxuu usoo qabtay la garanayo in la yidhaahdo shirkadu wax ku leexsan jiray oo waxba u boobi jiray madaxweynaha taas baan dii uga tacsiyadeynayaa dabcan dee kolley madaxweynaha qaranka iminka ka dhashay xisbiga kulmiye isaguna wuu arkaa waanu ka hadli doonaa haddii laay ka dhigo cabdirasaaq aadan cabdille telefishinka caalamiga star magaalada cayna